waxamaantasi rasmi ah u la wareegay xilka barasaabnimo ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiin oo dhawaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo inuu noqdo barasaabka cusub ee gobolka Awdal halkaasi oo maanta si rasmi ah u wareejiyay barasaabkii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleyman Ramaah munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta wasiir dowlaha wasaaradda beeraha agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo gebi ahaanba salaadiinta dhaqanka ee gobollada galbeedka Soomaaliland munaasabadani oo intii ay socotay ayaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ay shaada sharaf ku guddoonsiiyeen barasaabkii hore ee gobolka Awdal waxqabadka uu qabtay gobolka Awdal ugu horreyn salaadiinta dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salalo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen waxaan leeyahay guddoomiyaha hore ee gobolka Maxamed Suleyman Ramaah oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad muddadii uu joogay gobolka aad loogu tiirsaday waxqabad fara badanna sameeyey waxqabad fara badanna gobolka ka sameeyey oo run ahaantii ay muuqato haddii ay tahay horumar weyn oo xagga wasaaradaha oo dhismo wasaarado fara badan oo uu ka dhisay xagga dariiqyada ee wax walba uu ka qayb galay waxaan leenahay waxqabadkaagii guddoomiye aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay gobolku wuxuu ku hayaa haddii aad ka tagtid iyo haddii aad joogtidba waxa lagu hayaa abaal weyn oo wixii aad qabatay oo muuqda ayaan kugu mahadmaqan ninkan dadka u mahadmaqan ilaah inuu mahadmaqa balka waxaan u mahadmaqanaa guddoomiyaha waxaan leenahay waxqabadkii gobolkaas ka qabatay uu muuqdaa waa wax la taaban karo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay qabtay maantaan halkanaan ka sheekay karaynin waa nin horumarineed waxa weeye guddoomiye mar labaad ee mar saddexaad waxa weeye waanu kusii sagooteynaa ee dalkiina waa joogtaa waanu kugu ammaanaynaa waxqabadkaadii xusidii aan ku xusayn in halkan ayaanu ku haynaa guddoomiye waxa hadday wadooyin tahay haddii aan istul taagan wasaaradaha gobolka Awdal farmadnaan bay ahayn hortiisa wuxuu iclaamiyey oo ugu yeeray in wasaarad waliba ay ka dhisato maamulka xafiiskeegii gobolka ka dhisato wasaaradda dabaati kaan ka dhisanaynin dee afarta halin ka joogta Hargeysa ay la joogta halkudabiya saamaay way dhiseen qayb lixaadlaa laga qaatay xafiisada ha kala barh bay ku dhoweyn xafiisada cusub ee maanta laga dhisay waxa weye jeelkaa ka mid a waxa weye aad iyo aad baan guddoomiye waxa uu dalkaani wax ka qabatay dadkaagood xun qabatay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu baadinaynaa aad baan kugu soo dhoweynaa guddoomiye Saleen Rabaax kala wareejintan oo laan baqaya waxaan leeyahay hambalyo laascarood allah ku xiltiro hal qodob baa saaxiibay kula koftamayaayo wadadu way yar dheer tiinda weyn ba aad iyo aad rubaaxna sii sagootino wuxuu qabtay salaadiintii iga horreysay baa sheegay waxay sheegeen inaan ka daba tago ma rabo iyaga ma qaba guddoomiye rabaa maca salaam aan ku leenahay waan ku sii sagootinaynaa wixii aad qabatayna raadkeyga igu muuqdaa oo goormaad kaga tegaysaa ma qaadanaysa geestooda waxaa hadalka iska daba maray maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Mayrane agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Naasir Xaaji Daawuud iyo wasiirka dowladda wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir run ahaantii waan salaamayaa barasaabkii hore ee gobolka Awdal oo intii gobolka uu joogay wax badan nagala qabtay qofku wuxuu qabtay lama qariyo waa in la sheegaa taariikhdana waa u kalaysaa kulaynta wixii uu qabtay barasaabka cusubna waan soo dhaweynaynaa oo istarshiina oo ah saaxiibkayna iyo ramaaxda ah saaxiibkayna run ahaantii shiina waa in hawlkala isla markaana ah saxaabi saxaabiintu iyo sidoo dadaan waa dad indhoorkanada eedeer bisha fogna meertaga wax ka arag waxaan u maleynayaa master shiina inuu ahaanaya min inuu usay u fulayay gobolka waa nin horumareen waxaan filayaa insha allah inuu wax badan u ka qaban doono gobolka laa in la baawa oo ah
isaguna waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka xilka wareejinayay maxamuud cali suleymaan ramaa waxaana uu ka waramay waxyaabaha uu qabsoomay muddadii uu joogay gobolka awdal oon xusaayo odayaasha salaadiinta khaasatan oo iyaguna runtii si fiican isu kaaya garab taagay waxa noo qabsoomay hay-adihii dowladda ee aydin halkaa ka maqlayseen in qaarkood dhismaan qaarkoodna ay naga naaftaan oo ay aanay weli dhismin sababo jira dartood. Waxaa noo dhismay 9 dhisme ayaa dhismay oo ugu horreeyo guriga wasaaradda maaliyadda oo 25-ka sannadood guri kiraa ku jirtay. Waxaa dhismay gurigii martida oo aanay ahayn halka tuulooyinku ay ka leeyihiin uu lahaa gobolku. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin meel fiicanna maraaya dhammaystirkiisiina maanta uu taagan yahay. Waxaa noo dhismay dowladda hoose oo fooqa aragtay laga taagay. Waxaa noo dhismay ciidanka oo lagala mid dhigay taliska dhexe ee Hargeysa oo qalab aad u wanaagsanna runtii lagu oo nabadgelyada wax ka tarayaana inoogu rakiban yahay oo ay tahay waxyaaba ay kaga duwan tahay boorame. Marka la yidhaahdo qof baa soo galay isla markiiba in ay gacanta ku dhigaan ciidamada booliisku sida ay gobollada bari gulaa yihiin wali, taasi oo qayb weyn ka qaadatay in ay gacmo kale runtii ina soo farageliyaan. Aad iyo aadna waa lagu mahadnaqayaa ciidamada amniga oo qayb libaax runtii ka qaatay, hadday tahay booliiska, hadday tahay militariga, hadday tahay nabad sugidda iyo ciidamada kale, hadday tahay ciidanka ilaalada xeebaha iyo hadday tahay ciidanka jeelkaba. Runtii waxaa loo dhismay wasaarado dhowr ah. Wasaaradahaasi xaq baan ugu leenahay, bare saabku xaq buu leeyahay, waxa uu ka wakiil yahay madaxweynaha wasaaradaha oo dhanna isagaa wakiil ka ah in ay mid waliba shaqadeedii ay qaranka u haysay gudato. Taasi waxay soo kordhisay shaqaale cusub, waxay keentay in aanu dardar gelino maamulkii oo runtii kacdoonkii halka ka jiray wax badan naga tartay. Waxaanu dhallinyarada u qabanay 152 kooxood oo ciyaartooya ayaanu u qabanay inaanu kubada ciyaarsiino iyo inay ka jeestaan waxyaabahan danta ugu jirin ama taariibta ama siyaasadda ama qabyaaladda ee runtii markaasi wax weyna runtii way naga tartay. Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka xilka la wareegayay Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine. Aniga halkan imaaya xaal badan buu yahay, waa soo dhaweyn iyo ducayn iyo wada shaqayn. Saaxiibkii ramaxna haddaan wixii xilka la tirsanayno siduu sheegay oo qofka aan ugu jeclaa inaan la kadoodayno saddexda jeer maalintu halkan imanaya waa la socday oo xilka la wareegayay halkay fadhideen waa loogaa. Dan runtii aan waxaan u aqaanaa gobolkii aqoonta, waa gobolkii jaamacadda Camuud, waa jaamacaddii Riyada ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliga af Soomaali ku hadasho dhan tustay in aqoontii la soo noolayn karo iyadoo aanay dowlad adag joogin. Maanta Saleebaan iyo wadeen madaxtooyadan kula kulmo waxaan u haystay nimo Riyada, maanta waxaan arkaysaan tuulooyinkii baa samaystay jaamacado. Marka taasi waxyaabaha lagu daydo wanaagsan ee gobolka uu leeyahay weeye. Awalaha idina mid unbaa laga codsanaya, mid unbaa la weydiinaya maxaa ka siyaasadeena u shaqaynaa mise xagga horumarka iyo nabadgelyada. Waxaan ballan qaadayaa xagga siyaasadda inaanu ku mashquuli doonin baan idin ballanqaadaya. Qof kasta aragtidiisa u har cool ku noqon mayno, waxaa keliya cool naga dhigaya waa intii horumarkii nabadgelyada hor istaagta, taas aynoo ballanaa. Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday munaasabadani wasiirka wasaaradda Boosta iyo Isgaarsiinta Maxamuud Cabdillaahi Xige. Anagu berigii arwaaadaysada bare saabka ahaa kulmiya oo xisbi adaga ayaa deed mucaaradku ahaa udubaa maareeyo madaxweynihii wareegsanaaye xariirka ahay deer riyaalka ahay si aad u wanaagsan oo kabaan oo ayuu ahay abusabrar aad u wanaagsan oo dulqaad badan oo aan cadowba lahayn isagu. Anaa hadalli jiray, aniga ayaa hadalli jiray marka magaca uu sheegayo berigaas ii bixiyeen magaca
isku soo wada duuba barasaab Mustafa Shiina ayaa waxa uu noqonaya barasaabkii lixaad ee xukuumadda kulmiya xilka ay sii soo mara gobolka Awdal. Shiina tiye jamaa Xuseen Gaabne golaha falanqaynta siyaasadda 2019 magaalada Buurama.